damaatiin inta meesha ku jirto waa salaamaya. Saa hore idinku sheegay, qof kasta xilli ay u tahay xilli wanaagsan ha u ahaado, habeen, subax, duhur, galab. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago arrin yar oo inta aniga hadda aan sheegin ka hor aan afeefteeda sii dhiibayba, oo aan idhi qofkaas waa qof xumaanta ay u tahay caado. Soomaalida waxay tiraahdaa qof wixii u xun aa qof waxay tahayba shaqadiisa. Marka ninkan waxaa waayaba waxa oo maxay ahayd qofa wixii ceebtiisa tahay qofna caadadiisa tahay camal. Ninkan waxa ceebta dadka ay u malayaan caadadiisa waayaba. Okay, waayahay marka ma aha adiga haddii aad baac tahay qof kasta inaad u malaysid sidaadoo kale baac. Ilaahay dadka ma wada simin. Haddii afkaaga uu hadlaayo oo dad fara badan ay kugu dhegaysanayaan aa u malaysidna in ay xigmad tahay, xigmad maahan horta. Waxaa dhahda caawo ninkaa wada taqaanaan Daahir Calasow, aniga Daahir candhaa u bixiyey caawo inuu sameeyey inuu ani gabdhihiisu adeegsado. Horta nin naas la furo ama jeeb la furo lagaga waala miya aniga, waa ka weynahay. Ninkaas wuxuu rabay caawo in aniga, wuxuu ii soo diray laba dumar, uu ii soo diray gabdho yaryar ah oo iska soo waalay oo issoo qaabiyey aaluuqa ii soo galay. Ujeedadiisa waxay ahayd labadaas gabdhood inuu igaga waalo oo Facebook iyo meelaha iyo isoo dhigo oo rikaato iga dhiga. Macnaha shaqadiisa asaga waxay tahay filmaanti intigaa waxaan ku arki jiray rikaato waxa loo macnaha oo laadariinta intay dadka waxyaabo ka duduubaan video wax rikaati iyo wax uga dhigaan lacagihi wax ku weydiiyaan. Ninkaa sheekada hindigu wuxuu soo xasuusiyey rikaatadii uu hadda wadaa. Marka rikaatadii aa waxaa soo gashay Cumar Kirish. Ninkan afu wadaa anaa af socda ahba. Qof walba wuu yaqaanaa ninkaas inuu ku caanbaxay ceebeenta ummadda, gabar ha noqoto, nin ha noqdo, qof madaxa ha noqdo, qof shicib caadi ha noqdo, qof lacag le ha noqdo, macnaha wuxuu ku caanbaxayba asaga ceebeenta ummaddu ku caanbaxay ninkaas. Waayahay aniga hadda danta asaga iisoo gashaan waxay ahayd awal shacabkaas aan ula mid ahaa. Danta goonida ee hadda iga soo gasho damcay inuu gabdhuhu ii soo diro iskhaawiyi igaga waalo aa waxay tahay runtaa u sheegay. Bikaa asaga afur ka hadlaa ana afan ka hadlaa. Asaga wariyuu yahay uu yiraahda aniga wariyaan ahay, ana nin mujaajiriisa ahay social media dhex taaganahay. Waayahay dhowr mar miya hal mar laba mar aa runta u sheegay. Taas aa keentay marka inuu aniga hadda cadow ii arko oo diyaarsado baal amaba system aniga oo isaga kay difaaco. Maadaama aniga istaargareeyey inaan realityga u sheego, inaan ummadda ka dhex qabto, inaan tuso inuu yahay, haddiiba google aad tagtaad ku qorto gabar Soomaaliyeed, inaadan ka helayn gabar Soomaaliyeed oo dhakhtarad noqotay, gabar Soomaaliyeed oo inta ka dhacday inaad ka helayso gabar Soomaaliyeed oo saan looga xoqanayo, gabar Soomaaliyeed oo sharmutowday, waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeyo Daahir Calasow miran oo website furtay oo muhiimadooda ay tahay kilik hala siiyo lacagka laga helo. Waxay soo qorayaan gabar Soomaaliyeed oo inta ku dhilaysanaysa saan yeelaysay kilik hadaasiisa been waayo waxyaabo kale uu tegay. Intaas wuxuu ka rabaa asaga websaitekiisa in la booqdo ee sintiyaalka goodo. Muhiimadiisa intaas waay. Maadaama arrintaas aniga aan u istaagay, aan fashilay, aan live kasoo galaan ka hadlay, wuxuu isku dayo dhahay marka cunuga afkiisa waa dheer yahay, waa hadlaayaa, iska hadalna uma hadlooyo aniga, xikmada afkiga kasoo bixiso. Marka cunugan se isaga qaban kartaa da waxaa noqotay inuu iisoo diro caawa ka hor wuxuu iisoo diray qof nin rag uu iisoo diray aqoonin inuu isaga soo dirayna waxaan ku ogaaday, aan ku misaalinayaa qofa isoo waca. Markaas wuxuu igu yiri haye duqajiw yaa he waa noo imaadaniyaho waa laabatay, degdegaa ku laabatay sanadka cusub aa noo imaaday fasaxyadii. Marka niyo wallahi waa kaa dhislaheen anaga niyo kulli ciyaal madaxa taa umaleynaa, ciyaal madaxa haddii dadka qaar aan fahmaynin meesha ciyaala ku jiri karo ma rabo inaan waxyaabaha qaar afkeyga ka bartaan.
هذا عيالك ما ضح فرتها ذاتها وكوكا لك علا يعني برقي وحو نك كشي كي مركز سبحان الله وما سنت هذا شعيب كي إن أنا عيالك ما ضح فرتني ما يعني النوع ما ذاتها يقول على سو من ويس إن وسو دوي هاد ما ضح كفر لهن دلوينا هبلو أنت جوا كوكا لك علا يعني كوا دقي يستنك مركو هذا الكلام ما يستي أو عنده أوكي هاي أنت سو حدا رأي شيء يسمعجله وهذا واحد دير بتامي يعني عمر كريش ما ضح مفرت إيوه هبلو كنيه مركز سبحان الله فيري إن waxyaabo kala duubtid oo dad kale ka duubtid try gare ana umar kirish aan baa ana muurdi ma faanta haddana ma soo gelinna daama yaala doqiyo ee waxa sameysa ka ku soo diray ee ku yiri umar kirish hadalka keen inta ku laabato waxa tiraada umar kirish miyones ma cuno braad oo qoslay rola ibraahim saad u dimi telefoonka aan waxa ahayda umaleena موجي ثلاثة أربعة ملاس أهد عا واحد صاق لي لبق قبضات وعيد إنك بكيري جا ومدح صار الله يسوع فري وسوق عي وهذا وقاون غفيري سناب جات كفيديو مركز سامع عنده شيت فيديو خلاص صدر هذانا ده درش وق سلام زعلبك أجن وفيري هذانا مركز سامع عنده وياه كدي بقرا وقرا واحد عنده فيري هؤلاء هدا كوجرتان عمر كريش إذا كنتوا سين عن طاي مالهاس سيدي ينكو خرحي وساق قصة شمر كاسين وحي وسو جوابين محلي هذا قفيها والله بلا قف بلا بلا قف سانة تاي يا رير جيم يا وح هبلو مرقها جي وحيا لاسا كويس أنا عاو أدم بأكوسو عمل بس شيء سواي إن أنا أوكل كسيدا ربنا قولي عن جوبنا عمل يستي أتهم أنا أوكل كي دنا على الكاميرا ذاك سوقل شاف كي هبلو يحبط كي كان أنت كده أنا أوكل كي عمل هذي تاب ويا وفيري مركز سوا حنا كو كو وابهور دوا دال الله شقان كي مد وابهور دوا صفر يستمر كاسا عند هاي كده بقى واحد أخرى بكيري يا عبتين أنا جي يدين تسين وعدين شيء كده ما هذا أنت اسمر كا أخرى أو واحد اللي سمي إن والسوا عنا سناب جات كا we all use سناب جات أنت أنا بدن مركي اللي سوا سناب جات مركي غبتي أنا مركي كل كاسا كوجري خوف المجوين مركي دكتي هذا كيف يجي اسمه بلك أتك كور وقادنا سناب جات معنا وحنا قنا لايك هذا هو فوليوم كفر عمل لقيت هذا كسكي قف يأجوا وهلا هنا مركز ملا ما هو ملايان مركز هنا عنك قبتي تلفنك إلا أنت تهود كجرو واي مركز شيء مدو حاتري نعم مو قبنا مولو مو قبنا محي إيشك محل هذا إن محي تلفنك كلا ديار عمل مركز شيء مدو كلا وحاتري نا تلفنك إن كا كاسكو مدري كيغو كجرا دار على سوفير كي هو انت شي كذا مركي مريسي دم انسي سان لي فهمين انا شي كذا مغلاي معنا على سوحنين ميل سوتان مثل سوحنا رواد عبد الله وك سلامه يا ولا شي يعقب بن عيسى مثل سوحنا ارتمي مقسين ور اذا حنا جعل هذان بي مي مقلوسين به مثل ددك بنت شغل حنتو جعشين قال ريالتي ما بديستان ما اوكي وهذا عادي ان اوكي واي حسين احمد سوناكس صاحبك سوناكس شاديه وهذا عادي مركه وحان اسك دغي قفان لا سكنو كلي وا دمي واو امس حد يكو وحان اسك دغي مركه قف شيكده كدحسن ان لا سكن وحي سميه وي اوغو سوليين وا قبتي هالو هاني علي شوده مركه سا وحا ايري هاي بيبي كدبا وحا ليري ها اسفرنو برا اسك دغي سا بر او قاديسا ادق نقطمي هاي ورك إيشي يا رسول ده معك عي وده سنيس مركز سوا حالي ده ورك شاطي أنا قبل حنا نلك أجد السنة عري وحوى جدال عن كدارا يا ورك إيشي محا مرك عاو جوين محوية أنا أرك كجرتين تسمد لشوي دينا مع محا كلا محا أنت أستير لبدي إنه ما أقوى ده هلي مس جوي كلا جلو ما أنا كوشي أنا كوشي أنا أنت كدا أنا كوشي وحاول قفي وحاربنا نجيب شخصية على هذا هاي هرت واحد نجيب حنا بسم الله الرحمن الرحيم لا خير مركا كوارك هو ذا جلائي سانا جلائي أركاس واحد نعيد جيست قبل سوى مالي ذا تين عن هاي دار على سوين ودن صدر ما يجي خرسون يا والله أمس ولا هلوا مركاس واحد نعيد هاي هذا أنا وين دول كرام ده مسمينا عن ده لكن إذا كانت واحد أصوب بحذان إنا واحد ضبطان
أنا هذا وين دول كرانا لكن ما سمينا يعني بيكاس وح أهني يقانو قف دمر محيق شا ولي بدمر كش ما لهاني قف دمر الصومالية محيق شا وين دول كرانا يعني هاد أنت بغليني زين وح أوصل بعدين وح أنا دوبتان إذاك أنا إن دول إذاك سميكري لكن ما سمينا يعني ده وح أهني قف يقانو كش ما دمر كم بلي زوينه دم اللي وسي فايف اللي جليوا الأرض أو سيدي وافش الموعد أوكي أن داير على سو أنا قد داير عنده وبيحي داير ميونيس وأجدا سيدي سبا وهو بالشد وده حجرا أرت وهو ويا هاي أبوان كواسا باي دتكو أبوان ويا ها باي با معايا لكن هو كان أبوان لما هدي اللي جسوا هيو قفك حرف ديسا أنا هاتو واي مد وي مرس هاتو وي نظام دستور حكمة شرف انت بقى كده انت مركي بوشد الصوماليات كان وشه تفنان قلنا قضى مد محلي هذا قضية ميران او سوريا كي جورناليستيس الشيغان اي مركي قلنا قضى مد ومدى اصلاق او كتلش عبايا انت سوغينا مركي انا انا شرف كي يلانو مال ان شرف كي يلانين مجرد there's no way او صومالي محمد اي ضد كي شرف كي يلانين because ومدى انت horseed keda maxal yiraada guul oo horseed waxa kamida dhaqaatiirtooda kan wariyaha isku sheega oo afkiisa ku dumi kara umada kuna qisi kara afkiisa sharaf ugu yeelay kara kuna caabey kara wariyaha kamida gaar aan soo markaa wuxuu sheegtay inuu wariyay yahay en waxa uu kala maalmahan sheegtay inuu abwaan yahay balse ma ogidin intina badan inuu ninkaas uu yahay caabeyaha umada Soomaaliyeed oo websiteedkiisa ku caabeyo haddii dumar ahaan lahayd haddii ahaan lahayd mid xil haya tan xigta waa nin umadda rakaato uga dhiga sida aniga hadduu caawi ugu soo galo kale inuu dad fara badan oo taajiriina oo intuu tuugs u doontay oo yiri mayoneeski talaagada waa ka dhamaaday soo socda la yiri back off maxaa ahayd adi kadibna oo bilaabay aabeen lahayn inuu u yeelo xibilow maxay ninkaas inta ka dhacay daabshiilkan maxay oo naag biri hore saan ku kufsaday maxay inta ka dhacay oo maxay sidaan ahaa oo biri naag inta ku qaniinay intaas wuxuu u galay waxa waaye waxa uu kala yahay danta asaga meeshaas ka gashay markaas oo rabo markii uu soo waayo si toogsiyo ku galo waliba uu nacamleeyaa marka hore nacamleen u sameeyaa uu babaqleeyaa miyoneeska u daadiyaa hebel saan waa kan waa marka lagu adkeeyo oo dintiisa la ogaadan ilaa dadku wada dhaadhaamin maaha horaan ugu sheegay haddaad dhaadhaantaa dadku dhaadhaan maaha markii la ogaadana oo la yiraahdo back of front loo soo sheego waxaa isku dayaa in website-ka xana uu leeyahay oo umada ka dhaceeyo oo ceebeen lahayn iyo xumaaneyn lahayn oo dusha ka saaro hadda marka aniga iga tustay doorka anuu ugu yimid anuu u yimid u soo socday marka hadda iga dhageyso marka daahir cando aniga daahir candan kuu bixiyay daahir mayonnaise warkan carab la yiraahday adiga hadda dhaqdhaqleeyay xataa hadda naasi u soo yeeshid cumar kirish ma aha horta mid ku dhaqaaqay naas la soo feeday ama ku ruxmaaya taas mid ahow tii kale waxaa ii soo dirtay rag iyagana isku dayay inay war iga horta aniga dhinaciga lagama yaabo inaad ka heshid jiljilaac ama wax kugu soo duubma oo aad isku dayid inaad anigu ceebaysid bulshada dhexdeeda ta kale niyow ninkii adi qabiil kugu taageerayo ummad runta kuu sheeg hor istaagayo dhahay ninkaas daahir laga leexdashaan waaye isagay u taalaa oo adiga walaa qabiil aadan sharaf ku lahayn walaa mid kula dhashaan cisi ku lahayn miyoneeskaasaad dul fadhidid iyo websaitekaas waaga cusubbaa u baxsatay waxaan ahayn adiga cisi iyo sharaf agtaada kuma lahan haddaa karaamo leedahay gabadha shale aa ku dheganayd oo maanta adiga afka horta waxaaba ceeba nin shalay weel wax ku cunay ku xaaray dabeecadaha ninkaas ku arkaa waxay tahay maanta qof amaana labo beri ka bacdi qofkii waxaa waayaba wuxuu ka sheegaa ceebuusan lahayn maxaa la yiraahdaa xumaanuusan lahayn khaladuusan gelin marka yaa waaye qofka adiga aa u sheegaysid wax adiga aa rabtid daahir cando yaa waaye qofka adiga aa rabtid marka inaa abwaan u noqotid adigoo noocaan ah oo dulinimo la saaxiiba doqonnimo la saaxiiba yaa waa marka dadkaad leedahay abwaana idiin ahay warheedda waxaa la rabaa qofka markuu abwaan yahay in bulsho ay ku tashato at least la yidhaahdo qofkan waa qof xigmado
كسو محنايا اي واح لغا قرايو وحنا لغا قديانايا انتو سال اهان لو سو قاتو اللي يرادو ابوان هبل باب بري وحيري عاد ان لو يرادو نن هبل اساس باعو اهاو ميوناس عنو جيري اسكا الاليا ما هاني هسوغن ان لو يرادو ننكاسا حكمت تاسا كسو بحري او واح لغو تري ان لو دا مؤوي ميوناس قد ابكاسو اللي يطاقاها لغو نغضا نكاس دار عالسو هلغا فيري نكرام انو قاقان نغضا مشيين عني قد انكيه داير عنده فشل اتاهي فشل وينادي اتاهي ابوان اتاهي مجرتو وريا اتاهي مجرتو نو حاتاهي وابساد قصة ميستري ان بلشداس كو ساحكتين ما كرر بها دو كوايو كالادا قالو كو كرر بها انو العكي هلو هدو كوايو كالادا قالو كي فنان اه او ربو انو حرير لسمي هدو كو ادكايو كالادا قالو عدو كالا اه ان داير عدسو عدد دبضا كما هدشي afka ka hadasha gacantana waxa ka qorta annani waxaan ahay jilaaya afkan ka hadla umada waxa ay ku nool yihiin waa soo banaan dhiga hadaba daar cala soo gudkaaga ada soo doontay gudki adiga aad dad ku dhacdo aan dhiga ku kula dulsubi lahaa adaasa u soo socota lugaaga isku keenay ani adigana maanta wax ka dambeeyay toos weyn waa miyones kaagan barfuun ku soo waa balan waa bif bif taas ay u balan waxaan kala u sheegayaa dadka aniga igu noqon doona cadaw ee ninkaas ku taageeri doona habar gidir ahaan ama isku qabiil aanahay maanta koor weligay qabiil umad ay leedahay afkiga kama soo saarin waxaan u sheegayaa inay dadku iska bartaan ninkaas ninka qabiil ku taageeri doono ee aan iga soo horjeeso doono in adiga naftaada aad ka soo horjeesato maxaa yeelay daahir calasow waaga cusub oo wuxuu ka jecel yahay soomaalinimadii dadnimadii walaalnimadii ii sheeg maxaa la yihahdaa qaraabanimadii qaraabanimo haddee soo gasho adigoo kale oo qaybta hay-ada ku xanuunayso oo dhaha isku qabiil aanaa ku jiri karo marka iska ilaali inaad aniga iga soo horjeesatid ninkaas isku qabiil aanahay maxaa yeelay aniga ninkaas effect beri xumaan adig uu kuu geysan doono ama dhibaato aa maanta ka hadlooya at least isku day inaad ifahantid warheedhe ninka ragga waa ninka hadduu adiga oo ku dhaliilaya daliil la yimaado doqonna waxaa lagu yaqaanaa asoon daliil kugu hayn iska kaa dhiga aniga qof aan daliil ku haynin maba ku dhagaba sideedaba sida dadka qaar ma ihi qabyaaladna dadka uguma dhago cadownimo gooni aan qabana qofka kuma raasado qofka waxa ugu dhagaa aniga markaan arko inuu u baahan yahay ninka in bulshada laga soo qabto oo toos wac lagu siiyo qofkaasuu kalaan ku dhigaa weliba ani go-aankayga wuxuu ahaa ninkan waa u sheegtay daahir calasow kahor intaas uga filnaato I don't have to maalin kasta inaad inta soo fariiso daahir candho hebelow anaaba dadka baraya wuxuu ahaanaa ka dhigaa taasay ahayd go-aanka aan ka qaatay oo intaas inaan iskaga filinaysiyaa rabay laakiin hadda haddii uuba ku fikiray inuu gaan dhinaca balwadda haddaa ka soo weysay dhinaca naagu uu ka jilicsan yahay oo ani iga soo maray dumar masaakiina oo ka soo waalay oo hawada soo geliyey raba inay aniga iga waalaan oo raba inuu bulshada isoo dhex dhigo igu ceebeeyaan facebooka wejigeega ka qariyo aah maan ha ku sheegin ha ku sheegin taasi wax u dhow anaa iga sugin taas waa ku guuldaraysatay waa kaaga hambalyaynaa guuldarada aad guuldaraysatay arrintaas hambalyaan ku leeyahay halkaaga kasii wad miyoneeska adiga doqon kaa dhigay ee beedkaas dadnimadii soomaalinimadii maxaa la yihahdaa qaraabinimadii ehelnimadii intaba kugu nacsiiyey ood ku dhaadhaantay miyoneeskaasaan kugu ogahay ani adigana maanta wixii ka dambeeya waa inoo toos weyn aan kugu ifiyo hanoo socda geemka dadkana waxaan leeyahay qalbigiina saafi ka dhiga ummadda soomaaliyeed qofka ceebeenaa iska qabta ummadda soomaaliyeed lugooyadeeda qofka wado hal meel intaa ugu soo wada jeesataan runta u sheega iska daaya qadiyadda iska daaya xumaanta qofka haddii aad la saaxiibayso soomaalinimo kula saaxiib waa haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo qalbigiisa nadiif ah cid kasta fahmaaya taasaan isku ognahay meel kastaa joogtaan waxaa idin leeyahay habeenka idin wacnaa